بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داود يالها واسنين اي تاريخ دو كوب بيغان تاي سيديدي لباتن كبشة سقالات سبتمبر سنة كالبكوني لباتن قضبادة ورقوة وين مانتان دين هينانا وحا كاميدا مدحوين فرماجو يو دولد ديسو او قول وين كسو هو يي اي اريماه دين عفين تك ديمركي دولد مرايكن اي سوماليا كعفيسي لعك بدن هل مليون دولار كمرايكن رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي او كهالي دين تمريكن كو كعفية دولدة فدرالكا الصومالية وقامية حزب معارض كاي ودجير عبد الرحمن عبد الشكور او شرع الدركو تلمامي ان رئيس الوزراء هرئي دالك حسن قير لو ديدو انو حلك كوري جير رئيس الوزراء عصوبة الصومالية سراكيل كاترسان عيدا مدى الدنب ايو بوليس كا الصومالية او لغود ديلي مقالد عاسم مدى مقدشو ايو على الشباب او ورلا ياب لكسو سارتي dilka saraakiishaasi iyo qaban qaabada doorashada maamulka Hirshabeelle oo bilaabatay kadib markii guddiga xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ay gaareen magaalada Jowhar waa hagaag daawad yaalinta sadaawteen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwood ugu waaweyn imkan ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan qodobadaas oo faahfaahsan ku soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena dawladda hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa guul ka gaartay arrimaha deyn caafinta kadib markii dawladda Mareykanka ay sheegtay in Soomaaliya ay ka cafisay deyn ay ku lahayd oo gaaraysa 1 bilyan oo dollar dawladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa Muqdisho waxay ku kala saxdeen heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayo deymaha uu ku leeyahay Mareykanka safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto iyo siyaasiyaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Duale Bayle ayaa kala saxday heshiiska lagu yareynayo isla markaana dib loogu qaabeynayo deynta ay hay'adaha dawladda Mareykanka ku leeyihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya oral ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa markaas lagu sheegay in heshiiska uu ku suurtagalay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii dhawaa sameeyay isbeddel dhaqaale oo muhiim ah isla markaana bishii Maaj ee 2020 ay gaartay marxaladda ee go'aanka gaarista deyn caafinta ee loo yaqaan decision point ee bangiga adduunka safaaradda Mareykanka ayaa ku amaantay dawladda Soomaaliya hormarka ay ka sameeyay isbeddelada maaliyadeed waxayna sheegtay in deyn caafinta ay u ogolaan doonto inay taageero maaliyadeed ka hesho hay'adaha caalamiga ah dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay saaxiib la sii ahaato dawladda Soomaaliya kuna faraxsan tahay inay kaalin weyn ee markaasi ka ciyaarto xaqiijinta guulaha dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed isla wararkaas intaana kan bixinna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka hadlay deynta Mareykanka uu ka cafiyay Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyay dawladda iyo shacabka Mareykanka cafinta deynta ay ku lahaayeen dalkeena oo si rasmi ah ay qalinka ugu duugeen kadib wada hadallo mira dhal ah oo dawladdeenu ay kala yeelatay dhigeeda Mareykanka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble oo goobjoog u ahaa heshiiskan oo markaasi dhinaca Soomaaliya uu u saxiixay siyaasiyaha wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Duale Bayle halka dawladda Mareykanka uu u saxiixay danjirooda u fadhiyo Soomaaliya mudane Donald Yamamoto ayaa tilmaamay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dib u dhiska dawladnimadooda ayna maanta joogaan xilliga ay ka mira dhalin lahaayeen ee markaasi hiigsigooda sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku amaanay golaha xukuumadda gaar ahaan wasaaradda maaliyadda guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka madaxda imaamul goboleedyada ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalka munaasabadda saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qayb ka ah is-afgaradkii heshiiskii dalalka naadiga Paris Club ee lagu go'aamiyay in dalkeena laga cafiyo deymaha ragaadiyay ee horu socodka dhaqaalaheena kuwaas oo dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah dhinaca kalena hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Qeyre loo diido inuu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabka uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilka kala wareegay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar fariinta uu baraha bulshada marsiiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uu ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu caadeystay ku tumashada dastuurka iyo jabinta sharciga wuxuuna sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre isna ku tilmaamay nin shirka kula ahaa Farmaajo sharci jabinta kana dhaxlay waxa uu maanta ku dhacay
رئيس الوزاره حلك لجتوري إنه دلبده حل وريجين لون الديدو وعمد شرعية إيه دستور كل جوتشبيه أين مرقاتي كيهين هاي أديه كلا فدرالك سيدا برلمانك هي إيه محكمة دسرة أو مركزي إيه كلا على السن وحاس وحلو عبرقاته إن رئيس الوزراء حلك لجتوري وقيب كها شرعية جمنته هي إيه دستور كتمشد عسي كون الشقي السياسة ده إن السجى هي مدحونها يهين لبقف أو شركة أيو يري عبد الرحمن عبد الشكور والسماء وحا كلاه أو شيء إن سؤاله وكتشواب وعي مدحونها سومالي محمد عبد الله فرماجو أي عدين أتهاي نوع أوي هاي قف كحلك أو سر يا ذلك الله دار تي أو سد حسنة يا برلون تي لجنا وعي إنه ذات كهوري ما ده أو مركز الله الله مدحونها سومالي محمد عبد الله فرماجو أي لو أدين يا إن مركزي وحياه بدن oo sharci ah oo dalka u yaala oo markaasii baalmaray sida in xilka ee ra'iisul wasaaraha uu markaasii wareejiyo Mahdi Guuleed oo lagu tilmaamay sharci darro weyn kadib markii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre uu warqad u diray ra'iisul wasaaraha cusub kuna wargeliyay inuu doonayo inuu xilka ku wareejiyo balse taasi ma dhicin shalayto ayaana si hayaha ee ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxa uu xilka ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dad badan ayaa hadda ka niyad jabay siyaasadda ra'iisul wasaaraha cusub ee Rooble oo haatan loo maleynayo inuu ka shidaal qaadanayo filaa Soomaaliya oo markii hore loo maleynayay in isku wadi kara mucaarad iyo muhaafada geesta kalena saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa danab ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo al shabaabna ay war la yaab la kasoo saareen dilka saraakiishaasi faahfaahina ayaa ka soo baxay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo kuwa kumandooska danab ee markaasi dablay ka tirsan al shabaab ay ku dileen magaalada caasimada Muqdisho iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilka saraakiishaasi dablay hubaysan ayaa saacadii la soo dhaafay toogasho waxay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada xarunta golaha shacabka oo lagu magacaabo Buule Xuseen ahaana laba xidigle ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya dilka sarkaalkan ayaa ka dhacay xaafada Shanta Geed ee degmada Holwadaag halkaasii waxaana goobta ka baxsaday ee dableydii dilka u geysatay ciidamada amniga ayaa dilka kadib gaaray goobta falka uu ka dhacay mana jirin cid loo soo qabqabtay amaba baaritaano ay halkaasi ka sameeyeen marka laga reebo inay halkaasi gaareen uun Al-Shabaab ayaa sheegatay inuu sarkaalka ay markaasi iyagu qaarijiyeen isla markaana lagu magacaabi jiray Cabdalla Aadan Xasan isla markaana uu hore u ahaa madaxii gaadiidka iyo sahayda ciidamada danab ee Mareykanka ku tababaray garoonka Beledweyne ee gobolka Shabeelle Hoose hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaan wax war ah wali ka soo saarin ee dilka saraakiishan oo saacadihii la soo dhaafay ee markaasi magaalada caasimada Muqdisho loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka jiray falal amniga lidi ku ah iyadoo hay'adaha amniga aysan jirin baaritaano iyo waliba sidoo kale dabagal ay markaasi ku sameynayaan kooxaha ee caasimada ka geysanaya falalka amniga ka soo horjeeda ugu dambeyntii gudiga soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar iyadoo doorashada maamulkaasna qaban qaabadeeda ay haatan bilaabatay gudiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee uu dhawaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray shalayto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaana magaaladaasi iyo qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle laga dareemayaa abaabul ka dhan ah doorasho iyo waliba sidoo kale in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uusan kursiga mar kale ku soo laaban xubnaha gudigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa markii ay gaareen Jowhar waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida gudoomiye ku xigeenka siyaasadda gobolka Shabeelle Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xando oo ka mid ah mas'uuliyiin soo dhaweeyay ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin waxaana sidoo kale ugu baaqay inay markaasi si hufnaan leh ay uga shaqeeyaan arrimaha loo igmaday ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle afayeenka gudigan Siyaad Maxamed Isaaq ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta looga sameeyay amaba loogu sameeyay magaalada Jowhar waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haatan waxaa laga dareemayaa isku diyaarin dhinacaas iyo doorashada ah iyadoo siyaasiyiin waaweyn ay markaas u hanqaltaagayaan warar hoose oo helay ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay macquul tahay in jagada ee maamulka Hirshabeelle isku soo sharaxaan siyaasiyiin waaweyn sida wasiirkii ee amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo haatan ku maqan dhinacaas iyo dowladda Imaaraadka
iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dawladda Imaaraadka ay ku riixi doonto inuu markaas noqdo maamulka Hirshabeelle hoggaamiyahooda balse wararkaas ayaa ah warar aan la xaqiijin karin iyadoo sidoo kale uu jiro khilaaf u dhaxeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle sida madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare iyo ku xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo iyagu markaas ee Muqdisho iyo meel kale ku kala sugan aan Cali Guudlaawe uu doonayaa in markaas uu isku soo sharaxo jagada ee madaxweynenimo ee maamulka Hirshabeelle ولو مركز عقبته لنا عاصي أو تقيب سجا أي مركز عقبته كنا قن دونان جود لواب بدحوين محمد عبد واري ورك غير واحد شيء يعني إنه صندون إنه مركز السوشيال رحه بل سألك لا أي شيء يا أنا صرت قلت هاي إن محمد عبد واري ومركز مركز السوشيال رحه الجدة مدحوين إنه ما ملكير شبل gudahan daawadayaal wararkii oo maanta oo isniin taariikhdu ay ku beegan tahay 28ka bisha 9aad ee September aad kala socoteen channelkeena saaxiibada aynu jecelnahay wararkan warar lamida intan markala kooda kulmi doono dhamaanteen isku duuban waxaan idinkaga tagayna sidaas iyo nabadgelyo.